dhaliisha way wada leeyahay ahlu diinka wadaadada dadka wax dhigta dhalinyarada ah iyo dhalinyaradeena kalaba si cumqiya waxba uma bartaan dunyadu waxay isku waafaqsan tahay gaal iyo islaamba banu aadam iyo ummad iyo qof wuxuu ku hormaraa waa cilmi weeye cilmi waxaan ahayna waa hadal iyo tarrag weeyaan sideen wax u barannaa dadka diinta dhigta ee culuumta diinta barta iyo dadka culuumta maadiga barta labaduba si fiican waxba uma bartaan si cumqiya uma bartaan imtixaanada waxay isaga soo baaseen lixdan sodomeeyo waan baasay daa siduu u hayo ayaa wuxuu imanayaa meeshii shaqada iyo baahidu taallay markaasaa qofkii deeta hal barbowsalna ma alifi karo waxba isuma keeni karo waa ka baahaysaa waxba jaamacad insha allah uma ogidin biidni illaahi tacaala muslimiinta lahaan jiray baa layidhi koofiyadda sidaa u ballaadhan horta ku bishaaraysta dowladihii cuhmaaniyiinta soo saaray waxaana falsafadeedu ay ahayd qofka qalinjabiya in musxafka dhakada loo saaro dayata la wareego qofka qalinjabiya ee jaamacadihii islaamka cuhmaaniyiinta ka baxa in madaxa loo saaro musxafkoo dabadeeta lagu soo wareejiyaa saasaa la samayn jiray markii dambe waa inaga guurtay waa ilownay galbeedka inagaga timiday waxaynu u haysanaa markaa galbeedku inuu leeyahay waa xoolaheenii dhacnaayo soo noqday taasina waa bishaara weey kelmaddayda kooban waxaan walaalayaal dul istaagi doonaa biidni illaahi tacaala shalay baa meelan kelmad ka jeedinayey baa waxaan ka sheegay dadku inaanay waxbarashada dhalinyaradu si cumqiya wax u baranin tusaalahan bixinayay baa markaa wuxuu ku saabsanaa inamada 4,000 ee qalinjabiya 2012 sanadood bay luqada ingiriishii kusoo dhiganayeen haddana kuma khudbadayn karaan baan idhi marka dad badan baa falcelin waxay ka bixiyeenay moodeel inaan u jeedo qolada maadiga maagayo anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa in culuumta loo qaybiyo maadi iyo diini sideedaba cilmigu waa cilmullaahi gebigiisuba ee wuxuu u qaybsamaa cilmi xaaraana iyo cilmi xalaala buu u qaybsamaa ama cilmi naafic iyo cilmi daar ah cilmiga naafica ahina waa kii ummadda anfacaya ha ugu sii sarreeyo ha ugu mudnaado hadalka ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalka rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhaliisha way wada leeyihin ahlu diinka wadaadada dadka wax dhigta dhalinyarada ah iyo dhalinyaradeena kalaba si cumqiya waxba uma bartaan universal valueska ama 20-ka shay ee la yidhaahdo waa alqiyam alcaalamiya alkubraa adduunyada dhan baa isku waafaqsan inayin waxa bani aadamku ku hormaree la ammaano diintay doonaan ha haystaan mabaadi'day doonaan ha qabaan universal valueka shanta ugu sarreeya waxaa kow ka cilmiga si kale haddaan u dhigno adduunyadu waxay isku waafaqsan tahay gaal iyo islaamba banu aadam iyo ummad iyo qof wuxuu ku hormaraa waa cilmi weeye cilmi waxaan ahayna waa hadal iyo tarrag weeyaan cilmigu waa inuu noqdo markaska aasaasiga walaalayaal in xoogga saarayno waxbarashadu waa inay xoogga inu saaro sideenu wax u barannaa dadka diinta dhigta ee culuumta diinta barta iyo dadka culuumta maadiga barta labaduba si fiican waxba uma bartaan si cumqiya uma bartaan imtixaanada waxay isaga soo baaseen lixdan sodomeeyo waan baasay daa siduu u hayo ayaa wuxuu imanayaa meeshii shaqada iyo baahidu taallay markaasaa qofkii deeta hal barbowsalna ma alifi karo waxba isuma keeni karo waa ka baahaysaa halkan iyo halkan u cararaya u gararafleynaya laakiin sidaasi markaasi ina anfacaysa ma ahee insha allahu tabaaraka wa tacaala dhammaanteen arbaha aynu isku qabsanno sidii cilmiga aynu si cumqiya u geli lahayn ardaydana dardaarankan siinaya waxa weeye arday way fududdahay inaad jaamacaysa soo qortaan inaad jaamici laydinku sheegaa waa fududdahay inaad hore u socotaan way fududdahay waxa aad iyo aad u adagse waxaa lagu kala tegey oo ah self study-ga ama waxaa la yidhaahdaa tacallum adh-dhaati qofku inuu sidiisa wax isu baro jaamacadda 300 baad ka helaysaaye 700% inaad adigu juhdi bixiso luuqadaha daraasayso aad u socoto buxuusaan cidiba kuu dirin aad isku dirto in lecturka maanta macalinku uu jeedinayo aad isku daydo inaad adiguna intaasoo hadduu maanta macalinku u dhigay dictionary famouska wixii la odhan jiray uu kuu dhigay english ama uu carabiga kuu dhigay almubtada walkhabar musama almafcuul iyo mabni lilmajuur iyo mabni lilmacluum hadduu kuu dhigay macalinku wax ka taataabtay inaad cinwaanka qorato raadiso adigu aad gasho markaa xog fara badan oo ku saabsan mawduuca macalinku kusoo siiyey mararka qaarkood macalinkii kuu baray waa inaad adigu kaga aqoon badnaato sida keliyad ummaddaada iyo naftaadaba wax ku taraysaa waa sidaa markaa cilmiga xoogga ha la saaro anigu intaasaan insha allahu idin odhanayaa si cumqi